wasiirka warfaafinta soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday maareeyihii tiyaatarka muqdisho abwaan cismaan cabdulaahi guure sida ay faafisay wakaaladda wararka ee dowladda wasiirka warfaafinta ayaa maareeyaha cusub ee golaha murtida iyo madadalada u magacaabay maxamed abuukar maada oo ka tirsan saxufiyinta warbaahinta dowladda xilka qaadista abwoon guure ayaa timid kadib markii maanta idaacadiisa ay sheegtay war ku saabsan in madaxweynaha uu aqbalay in la bedelo ra-iisul wasaar kheyra arrintaasi oo baraha bulshada si weyn u qabsatay inkastooo madaxtooyada ay beenisay arrintaasi maareeyihii hore ee golaha murtido ee madadaalada qaranka aboongure ayaa hadda ku sugan dalka turkiga xamsikaafiaxmad wararka telefishinka caalamiga ee g b c